Soomaaliya waxay xillihayd dalka ciidan ahaan ugu awooda badan gobolka Geeska Afrika. Qaranjabkii dhacay wuxuu sababay hoos u dhac, hase yeeshee maanta waxaa si degdeg ah sare ugu socota kaalinta uu ciidankeenu kaga jiro qiimeynta kala sarreynta tayada iyo kartida ciidamada dalalka caalamka. 33 sano kadib burburkii dowladnimada, Soomaaliya waxay hadda haysataa ciidankii ugu badnaa, ugu qalabka iyo tababarka fiicnaa, ugu niyadsamaa, awoodna u leh inay dalka amnigiisa la wareegaan. Taasi kuma aysan imaan si sahlan, waxaase suurageliyey dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka go'naanshaha xukuumadda ee ku aadan hirgelinta qorshaha dhismaha ciidan qaran oo awood u leh xoreynta waddanka iyo difaaca madax bannaanida karaamada iyo isku haynta midnimada dalka. Dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunuqabateyntii hubka. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan. Dib u doorashadii madaxweynaha kadib 2 sano gudahood, Soomaaliya waxay ku guuleysatay in meesha laga saaro cunuqabateyntii hubka oo caqabad ku ahayd dhismaha iyo qalabaynta geesiyaasha qaranka. Waxaa la kordhiyey tirada iyo tayada ciidanka, halka dal iyo dibadba looga furay tababare heer sare ah oo aysan horey u qaadan. Xeryo ciidan oo hor leh iyo garoomo diyaaradeed oo u gaar ah ayaa looga hirgeliyey gudaha dalka. Dib u qaabeyn weyn ayaa ku socota qaab dhismeedka iyo maamulka ciidanka, halka saraakiil aan la xiriirnay ay noo xaqiijiyeen in geesiyaasha si laysla ogol yahay loogu ballaarin doono guud ahaan dalka. Dalal ay qayb ka yihiin Uganda, Djibouti, Masar, Eritrea, Turkiga iyo waddamo kale ayaa lagu soo tababaray saraakiil iyo askar si heer sare loo carbiyey, waxaana dowlado kala duwan lala galay heshiisyo difaac oo wax ku ool ah ka hor inta aysan dowladdu soo iibsan hubkii ugu casrisanaa tan iyo dubidhiskii dowladnimada. Ciidanka cirka oo dhankooda xilli ahaa kuwa ugu tayada sarreeya gobolka iyo shumaca ka dhex ifaya Afrika oo dhan ayaa markii ugu horreysay burburkii kadib helay dibudhis iyo qalabayn, diyaarado dagaal iyo tababar ku filan, halka loo diyaarinayo xeryar rasmiya oo ay dalka oo dhan ku yeeshaan. Sidoo kale, dowladdu waxa ay u istaagtay horumarinta iyo casriyeynta ciidamada badda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 12 Febraayo 2024 meel mariyey heshiis caalami ah oo ay Soomaaliya la gashay Turkiga, kaasoo lagu dhisayo ciidanka badda. Maanta, ciidamo Soomaali ah ayaa gacanta ku haya amniga madaxda ugu sarreysa waddanka, ammaanka guud ahaan madaxtooyada qaranka iyo xarumaha dowladda oo dhan. Dabcan taasi waxay diraysaa fariin ku aadan isku filnaansho cad. Waxaan dareemayaa ammaan buuxa, waxaan dareemayaa kalsooni badan. Ciidamadu waxay ku guuleysteen sugidda ammaanka Muqdisho iyo isku firidda ku dhawaad 800 oo kiilomitir. Waxa ay si adag u naafeeyeen argagixisada iyagoo aan haysan hubka iyo qalabka casriga ah ee hadda dalka soo gaaray. Dowladdu gacan waxay ku xoreynaysaa dalka, gacanna waxay ku dhisaysaa geesiyaasha qaranka.